Daawada maalin wanaagsan oo wacan. Halkani waa Barta Shidan. Maanta waxaan soo booqanay isbitaalka Digfaar ee magaalada Muqdisho. Inkastoo isbitaalkan maanta loo yaqaano isbitaalka Turkida ama Erdogan Hospital, kasokow booqashada guud iyo xiisaha aan u qabo waqti kasta, haddana aniga isbitaalkani waxa uu ii leeyahay taariikh gaar ah. Waa halkii aan ku dhashay sanadihii 70-meeyadii. Magaalada Muqdisho oo ah magaalo qadiim ah ayaa waxaa la rumaysan yahay in la aasaasay horaantii qarnigii 8aad, waagaas oo uu kor u kacay ganacsigii xoogganaa ee gacanka cadmeed ee la lahayd. Muqdisho waxay ka mid tahay ama tahayba buundo isku xirta jasiiradda Carabta iyo bariga Afrika maanta. Magaaladan oo ay ku nool yihiin qiyaastii in ka badan ilaa 3 milyan oo qof, heerkulka hawada kama hoos maro 25 digrii sanadka oo dhan. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa yeeshay xiriir dhow oo saameyn ku yeeshay labada shacab iyo labada dowladood ee Turkida iyo Soomaalida, taasoo sababtay in Turkidu isku dayayaan in caasimadda Muqdisho ay u diyaariyaan mustaqbalka magaalo la jaanqaada caalamka intiisa kale. Taas ayaa keentay in Turkigu dhiso oo qalabeeyo isbitaalkan. Maanta waa midka ugu weyn magaalada tan, wuxuuna bixiyaa adeeg sare oo dhanka caafimaadka ah. Dad badan ayaa aaminsan in aan laga faa'iidaysanin taageerada Turkida, laguna mashquulay oo keliya sidii loo farataysan lahaa loona musuqmaasuqi lahaa mashaariicda ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Taas oo ay ka muuqato in hakad ay ku keentay dardartii Turkida dhanka mashaariicda horumarka iyo damcoodii ahaa inay ka faa'iidaystaan una faa'iideeyaan dalkan. Daawada halkan waa Barta Shidan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like and share. Haddii aad hore noola joogtana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijyadeena ugu dambeeyey. Daawasho wacan. Mahadsanidin. قروح master ahaan u diyaarsanayaan هاي marka qofka master camal u jooga حسبنا قيب ما قيب أنا سمعت أنا وكوض بقان نوك ya dadku way ka wada baqaan wax la duuduubaya maarka kanaan moogta